saaxiibkii jilcow la gaarsiiyey qadar laga soo celiyey mar kale buud ka soo gaartay weli isaga ayaa haya ciyaartooyga kooxda horteed galabtana ka tirsan kooxda wariyaasha gole fm gurcan ayay gaartay ugu dambeyn bannaanka xasaasi la soo ciyaaray saaxiibkii taariikh mar kale weli fanaaniinta ayow ma aysan suurtagelin maxamed qadar ayaa qabsaday kubaddii laga qaad ninka galabtu mare uma ceshna weli bandhigiiqadar ma aysan suurtagelin qadar laba gool fm fanaaniinta waxba maxamed qadar ibraahim daahir mister waa kale goolkii labaad gool labo fanaaniinta waxba waa waa kaleenaya way soo dhaarayeen mar kale way soo celiyeen gurcan ay soo gaartay qadar allah hatrikii ayaa iman rabay wale mar kale fanaaniinta soo gaartay saciid taariikh isaga ayaa kayo galla ma aysan suurta gelin in qaab ciyaareed liitana dabcan uu soo muujinayo wale waa les ayaa mar kale casaasiya soo gaartay casaase yaa salaam khadaar allah furs wajahaan macalin yuu cali cabdijoon iyo ragga kale halkan ka soo muuqan doona gurcan khadaar khadaar yaa salaam